agaasimihii hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliland ayaa sheegay inuu ku soo biiray isla mar ahaantaasina uu mar kale dib ugu soo laabtay xisbiga xaakimka talada dalka Soomaaliland haye ee kulmiye waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya shirkada ay waxaan u qabtay arrimaha maalmihii dhaweeyd ee ahaa inaan xilkii iska casilay iyo inaan xisbiga wadana ku biiray bay ahayd marka runtii horta arrinkaasi dareen buu ahaa dee aniga iga soo go-ay inaan ku biiro inaan xilka ka tago mar kastabana qarankan dee toddoba sano dhow baan imika intii uu madaxweyne axmed maxamed maxamuud silaanyi hogaaminayay baan u shaqaynayay toddoba sano marka maanta waxaa ii yaalay kolley madaxweynaha qaranka mudane axmed maxamed maxamuud waxa uu igula taliyey oo i faray inaan shaqadii wado halkaygiina ka hayo taasna aan ka noqdo marka madaxweynaha runtii aniga wuxuu ahaa macalin soo tababaray hormood buu igu ahaa siyaasadda inaan soo galo iyadoo dhacdadii isku dhowo dadka odhan iyo kolley oo shalay tole iyo maanta ahayd haddana inaan taa aqbalo waxaa keentay qiimaha madaxweynuhu igu leeyahay iyo culayskiisa iyo qadarintiisa runtii shirarkii ii jiraayd horena aan kaga hadlay marka waxaan aqbalay inaan agaasimihii guud hayo istiqlaaladii is-casilaadda madaxweynuhu iga diiday iyo inaan xisbigaygiiba ahaado oon xubinnimadiisii ahaado golaha dhexe iyadana iyadana madaxweynuhu wuxuu yidhi kaamaan yeeline waanaad labadabana waa inaad waddo waan ka aqbalay waanan wadayaa biidin ilahi saxiibadaydii cusbaana waxaan leeyahay wadanina insha allah dee guul baan idin rajeynayaa insha allah idinkana halkiina allaha idin khayro laakiin anugu halkaygii baan insha allah maadaama muddaduna kooban tahay runtii in aanan shirarkiiga jaraayd ba ku sheegin inaan wax khilaaf anaga iyo guddoomiyaha xisbiga naga dhexayn mudane muuse biixi cabdi iyo madaxweynaha taasi waxay noqonaysaa marka inaan insha allah haddii alla ka dhigo halkaygii baan ka wadayaa hadday xil tahay iyo hadday xisbinimo tahayba وحرير محمد كسر وركه تلفزيون كعالمي جاي ستار تي في هرجيسا.